adduunka ka tegin yaa samada waxaa looga furayaa naar iyo janna midku galayo albaabada loo furi adoon adduunyada ka tegin yaa ma ahlu janna tahay mise ahlu naar baa tahay yaad arkaysa la ra'aytu amra muule ninku markuu ruux ahlu naar yahay marka awood u malaa inuu kor feeriyo kolba dhinac bu dhay madaxu dhinac kolba u qaado maxaa yeele meel uuna socon karin buu arkaa ruuxa muminkana indhihiisu way tegayaan kor bay ku tegeen waa in la soo laabo fii ghamarat mowt maxaa la leeyahay akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhawn bima kuntum taquluuna cala allahi gayra alxaq war nafta soo baxa la leeyahay nafta ruuxa aan muminka ahayn markii in la qaado la damco sida xanankaasoo kale xididada ugu kala cararay xoog baa looga soo jeeday markaa waa meesha ilaahay u leeyay wannaasicaati garqa yacni ruuxa faasiqa ama gaalka xoog baa nafta looga soo saari lama karayo maxaad waxaan ku mudateen cadaabkan dulliga maxaad ku mudateen ilaahay baad subxaanahu